وزيرك وزارة قرشين تمالقش يحرير كعالمي قاه دولة جوبلان عبد الرحمن عبد أحمد ورئيس قاره سيئي تلفشن كدولة جوبلان اياكها اللي هو القلضة عدم ذاك الدوان دولة جوبلان لكل جيران كوحاها ارقك حسادة الشباب يكاس عدد ديقان ذا دولة جوبلان عبد الرحمن عبد أحمد وزيرك وزارة قرشين تمالقش يحرير كعالمي قاه دولة جوبلان ايا شعبك جوبلان كل دردارمي inay garab istaagaan ciidamada si guulo waaweyn looga gaaro dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee al-shabaab jiritaanka dawladnimada iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed ee Jubaland waxa mar walba laf dhabar u ah amni in la helo waxa ugu muhiimsan waa amni waxaan bulshada Soomaaliyeed ee Jubaland marka koowaad ugu baaqaya inay midoobaan u midoobaan nabadgelyadooda u midoobaan dawladnimadooda ummidoban sidii la isaga xoreyn laha qoladan qawaarijta ee dawladnimadeena dib ku ah hormarkeena dib ku ah midnimadeena dib ku ah dawladda Jubaland waxay leedahay ciidamo geesiyaal ah oo kala duwan qaybaha kala duwan oo ka shaqeynaya har iyo habeen una taagan sugida amniga badqabka bulshada Soomaaliyeed ee Jubaland iyo sidii ay u harsan lahayn hoos nabad ah waxaan bulshada ugu baaqayaa in la garab istaago ciidamada lala shaqeeyo xogta la siiyo habeen iyo maalinna maxaa la dhahay lagu taageero shaqada qaran ee ay hayaan ee muhiimka u ah horumarka iyo dawladnimada reer Jubaland dadaalada looga horeynayo deegaanada Jubaland qolada qawaarijta inay ku taageeraan garab la u noqdaan ciidamada si aan u gaarno guulo waaweyn ee aan higsanayno oo ka mid tahay midnimo dawladnimo dhameystiran iyo barwaaqo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxa ka socda howlgallada wajiga labaad ee dalka looga sifeynayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyadoona deegaano dhowr ah laga xoreeyay. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadiyare, Raadiyaha iyo Telefishinka Dowladda Jubaland, Kismaayo.